كلان لوغا هدلعي اي هورماركا نباد كوضا نولاشاها اي سيدي شاقي وحبراشا لوغا ابوري لها بلشادا كوداقان دولاد غوبلايد كا جوبالان ايا لوغو قبتاي غوبال كا مينيسوتا اي ودان كا مريكان كا كاسو اي سوقا بان قابيين ماعد كا هورمارين تا جوبالان سيدا واربحين تاني كو ايه ايو وريها ايه عبدي حاكين عمر جمعالي حفلات سهر سراء اللوسو اغاسي ما حالي وحا لغو قبتي مغالا دا بلومينغتون اي غوبال كان من سورا اي دول كان مريكان كا هي ادى هرومرينتا جوبالان اي سومالي دا وغويغا اميريكا ايا وحاي حالي هالكا سيكادك تي حفلات سي اذي اذا لغا سو غيب غلي حسن فارح شير او سوو اه قدوميها هي ادى سي لو يغانو جوبالان ديفلوبمنت انستيتيوت ايا وحا اوغو هرينتي بشيغي ان برنامج كودو او كسالي سيني هاي سيدي دلنيرا دا لو عي قلين لها لو قد دقي لها هوبكا اسلامر كاسينا لو هلي لها وحكال او لو قوب دولو ارن كاسي وحان جعل لهاي انا انو قضب كلابات ان فوكس كرينا نو قضو دلنيرا دا يو فاميليس كا انا قوى اسلي دادك فاميليس كا سوماليا جوغا waxba kama duwana nasiibkooda ay ku noqotay kuwa North America jooga waxay ka duwayeen mane marka dadka dignity goodi iyo sharaftoodi iyo karaamadoodi inay soo ceshadaan taas oo macnaheedu yahay inay helaan qoto daruuri goodi in loo sahlo qaabka ay u shaqeysanayay in adduunkan aan u weydino dadka Soomaalida ay idinku aad kamid ka tihiin ee qurbaha joogana ay gacan naga siiyaan inaan dadka gaarsiino in dhalinyarada ee 20 iyo dhowr sano ee la soo dhaafay habad ridayay ee madkhara brain wash kale u sameeyay in dib loogu celiyo inay mataqaana noloshooda dib u dhisaan aqoonyahan Faisal Roble ayaa isaguna goobtaasi ka hadlay waxana uu sheegay waxa weeye dawladdi Soomaaliyeed markii ay burburtay baa waxaynu dib u jaleec aniga personally waxaan dib u jaleecday waxyaabii Soomaaliya ka soo dhici jiray dagaalada ummada Soomaaliyeed sida xun isku laysa wuxuu la bilaabmay imaatinkii gumeysiga reer galbeedka taariikhaha Soomaalida marka aad raacdo dagaalka ugu horeeye ee qoran maanta waa Axmed Gurey iyo Gaal Gurey that's it Gaal Gurey dagaalku Axmed Gurey la galay baa wax qoran oo inuu sheegi karnaa taasna waxa ay Soomaali la dagaalamay qolo oromo adulka ka kicinaya sheekooyin badan oo kalena marka waa jiraan waxa uu ina soo galay dagaalkan sokeeye waxa weeye marka gumeysigii noo yimid ama haysku keen duro ama waxay naga boobo oo leenahay warnoodaasi Said Cabdulla Xasan waqtigiisii oo kale lazman dagaalada qoran iyo ishardiga dhexdeena waa wax nin la yiraahdo Lord Luger oo yidhi afrikaanka saasa loo xukuma ba baarasha la inagu xukumo waxa kamid ahaa in inaga la isku keen duro gunti iyo gabagabadii shirkaasi waxa ka hadlay oo shirka uu ahaa hay'adda horumarinta Jubaland ee Soomaalida ku dhaqan waqooyiga America ayaa waxa isaga kala yimaadeen wadamada Canada iyo qaybaha kala duwan ee dalkan Mareykanka aqoonyahanadaas oo rag iyo dumar isugu jiray ayaa waxa ay soo gudbiyeen nahnaan kasta ee hay'adda tani loo caawi karo horumarna loo gaarsiin karo waka ee dhalinyarada geeska Afrika yana waxba lagu sheekeyn Soomaalida kaliya maaha geeska afrika dhan baa carurta qoryaha loo dhiibtaa Ethiopia oo horeysa Eritrea ku xigta Kenya ku xigta cid walba carurti askar ka dhiganeysa laakiin inagu maxaynu dheeraadeen Soomaalina iyo hadaynu gobolkan ugu barwaaqo badan Soomaaliya ee macluusha loogu dhimanayaa inu aynu rabnay inaan rehabilitation ka bilowno maxaan isku soo dubridi karnaa mid ugu horeysa marka waa leadership waa hoggaan Soomaalidu waxay tiraahdaan haani gunbay ka tolantaa guntaasi waa aasaaskii mujtamacu guntiisi waxay noqonaysaa hoggaan caafimaad qaba oo daacad ah inuu helo oo dantooda ka fakaraya haddana waxaanu rabnaa inaan ka shaqeyno in si ay taa u gaaraan carruurtooda wax la baro ceelal loo qodo jidad loo helo dib u heshiisiin loo sameeyo la isu geeyo la wada hadal siiyo yaanu doonaynaa haddana inaan ka shaqeyno wixii aan ka shaqeynayna qayb ka mid oo kale unbaanu ka shaqeynaynaa ooba ka baahi badanba marka hadda ma dhihi kara rumeyn ama rumeyn laakiin anigu liyaasaan arrintaasan ka shaqeynaya hay-adduna arrintaasan ka shaqeynaysa waxaan saleeyahay haddaynu reemaana soo dhannahay sidaynu awal hore sameyn jiray hay-adduna way ka bedelan tahay raadkii hore aynu taageerno waxaynu ku taageereynaa
مورالي كل كهر أين مورالي أتغير رأو سي فعل أو أين أود تجرو أين أتغير أين أنا كنت أتغير رأو سيدا أي إنار شجع إني وقبتان ده كأن إني دون يا دبشين تيجي تمان تروح كنت رأي بقى واحد يراد هو مرين أو هاي رادنا يعني إن أمدي محل ده هاي بابا سنة سوماليا وقبتان تلو سوماليا سومالي بكو ده هرمتي إن كستو مانت إن فر تلدي سومالي فرها كوهينين لكن واحد إني شجعي أو أنتي نمانت إن هو بشارين يا وقتي بقى إيمان دونه نم والبا ودم بسومالي كجلا أما قرن كدم كجلاي محكمة نصوص عري قنتي يا جب جبدي هذا الوين أي أو جابت كغرة أي وحو ها دولة لآني وهرمر لآن هرمر لآننا وهل كاجي هرجوج عبد الحكيم عمر جمعالي بلومينغتون من الصورة مريكن كا